saraakiisha booliiska dowlad goboleedka galmudug ayaa digniin kama dambays ah u diray dhallinyarada ku jira ciidamada hubaysan ee ahlu sunna wal jamaac ee fadhigoodu yahay bahool ee gobolka galguduud ee maamulka galmudug. Taliska booliiska dhuusamareeb ayaa ugu yaraan 10 maalmood u qabtay dhallinyarada ku jira ahlu sunna oo weli ku xoogan qayb ka mid ah gobolka galguduud ee maamulka galmudug, kuwaasi oo kol hore dagaal looga saaray degmada Gurceel iyo deegaan kale oo hoostaga maamulka dhuusamareeb ee caasimadda galmudug. Taliyaha booliiska magaalada dhuusamareeb ayaa dhinac kale digniin u diray waalidiinta dhalay dhalintaasi ahlu sunna ku jira oo uu faray inay kala soo baxaan haddii aysan taas dhicin, aysan haddaba imaan karin haddii ay gacanta ku soo dhigaan ciidamada dowladda. Qof kasta oo maaragta Soomaaliyeed oo muslimana qawaarijtaas in lala dagaalamo layskana celiyo ayaa waajibaad ku saaran yahay. Waajibaadkaasaa saaranna wada saaran waxay diyaar u yihiin inay maaragtay ka difaacaan qawaarijta waddankooda. Marin habaabintii dhinaca loo leexiyana ay ka soo laabteen. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa jira inay sidaasoo kale uga soo baxaan, isuna soo dhiibaan. Waxay haystaan 10 maalmood oo waxa weeye digniin inay uga soo baxaan. 10-kaas maalmood hadday uga soo bixi waayaan, wax dambe oo u yaalla ma lahan, cid nagala hadli karta una ma jirto. Oday soo raaci kara oo dhihi kara wiilaa iga xiran ma jiro, oon ka aqbalayno, isagaan xiraynaa, sharcigaan horgeynaynaa. Haddii kale had deertaan waa u furan tahay, ha kala soo baxo, kala soo bax. 10-kaas maalmood aad haysataan, ilmihiina meesha kala soo baxa, horaan idinkugu sheegna meeshaas wax yaalla iyo wax ka jira inaysan la arag. Ta la yiraahdo meelaan gelaynaa, dowladdii Soomaaliyaan la dagaalaynaa, dowladdii galmudugaan la dagaalaynaa, waxa weeye ummaddii baan ka hor imaanaynaa. Meel la fariisto ma ka aqbalayno, mana ka aqbali doono. Meeshay joogaanaana ugu tegaynaa. Haddaysan ka waantoobin, ka bixin, ka toobad keenin, ka soo laaban inta goor goor tahay, waa ugu tegaynaa, mana ka aqbalayno. Wax dagaala oo furan shabaab ka jira, shabaab halala wada dagaalamo. Digniintan taliska booliiska dhuusamareeb ayaa ku soo aadaysa xili qaar ka mid ah dhallinyaro sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada ahlu sunna ay isku soo dhiibeen ciidanka dowladda ee ku sugan gudaha magaalada dhuusamareeb, iyaga oo weli bisita hubkooda. Siidow macalim Siidow, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.